بسم الله الرحمن الرحيم كلانتي وعن او ونكسن إذا لهان تيبا خيارتا إيا صاحبا دا هودا نغلا سعودو ميل كستيوة تشوكتان باوحان دي الله يسود وادا مغالا دا مقدشو وحا كسعودا أولالا إيا وليبا دقدقاق بلارن أو سياسة ديد أو آيهاتن أموقاتو إن دمامبا أما إنت بدن مشرحين تا كلدوان حلك مدحتي نمدا دالكا سوماليا إياقو قدرين إيا آي بلابين ololahani oo u muuqda mid lagu doonayo in dhamaan daneeyayaasha arrimaha siyaasadda dalka Soomaaliya ay kaga gungaaraan hadafka iyo ujeeddada siyaasadeed iyo waliba damaca kursi ee kulamaan ayaa waxa magaalada Muqdisho si weyn uga soo shaacbaxay kadib labadii maalmood ee la soo dhaafay markii uu soo afjarmay loolankii gudoonka baarlamaanka dalka Soomaaliya oo labada aqalba loo doortay hoggaamiyeyaal cusub oo iyagu ahaa tan garwadeen u noqon doona maanta waxa xilkii la kala wareegay gudoonka cusub ee golaha shacabka Soomaaliyeed iyo gudoonkii hore kadibna waxa si laba jibaarmay oo cirka isku shareeray xisadda iyo loolanka siyaasadeed ee awl horaba ka taagna magaalada Muqdisho haatan waxa ku sugan magaalada Muqdisho inta badan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya sidoo kale iyaguna waxa ku sugan inta badan musharaxiinta oo damac kaga jira qabashada xilka ugu sareeya dalka Soomaaliya kaasi oo ah mid sanadkan aad moodo in uu si weyn uga duwan yahay sanadihii hore ama xilli doorashadii hore marka la fiiriyo waqti xaadirkan waxa sii kululeeyay xisadda waa in Villa Soomaaliya ama madaxweynaha muddo xileedkiisu dhamaaday ee Soomaaliya iyo xulafadiisu ay in muddo aba dadaal ugu jireen in uu dib u dhac ku yimaado qabsoomidda doorashada iyaga oo u arkay rajada kaliya ee ay ku sii joogi karaan Villa Soomaaliya in ay tahay dib u dhac ku yimaada doorashada muddo laba sano ah oo doorashadu ay marxalado kala duwan soo maraysay hadda waxa ay noqotay mid yani in fudda saaran oo ay waajib tahay bisha bilaabanaysa inagu soo foole ama daqiiqado ama saacad kadib iyadu bilaaban doonta waa bisha May ee gudaheeda ama bartamaheeda in la gudageli doono doorashada madaxtinimo ee dalka taasina waxa ay horseeday amaba ay durba dhalisay in ay musharaxiinta iyo siyaasiyiinta kala duwan iyo dilaaleyda dhinaca siyaasadda dhammaantoodba in ay bilaabaan olole xawli ku socda oo la doonayo in maaragtay lagaga midho dhaliyo damaca iyo ujeeddada siyaasadeed ee ay dhan waliba leeyihiin kulamada ugu muhiimsan ee hadda ka socda magaalada Muqdisho waxa wada musharaxiinta iyagu in muddo aba dadaalka ugu jiray sidii dalka doorasho ay u dhici lahayd ama uga dhici lahayd waa musharaxa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo waliba kii ka sii horreeyay ee isna madaxweynaha soo noqday waa Shariif Sheekh Axmed madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland iyo musharaxiin kale kuwaasi oo dhammaantoodba ku jira loolanka iyo sidii ay siyaasadda Soomaaliya hoggaankeeda iyagu u qaban lahaayeen dhinaca kale Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday ayaa si weyn isaga iyo kooxdiisa looga dareemaynin ololaha siyaasadeed ee ay rajaynayeen in ay mar kale ku soo noqdaan kursiga Villa Soomaaliya waxaa dad badani ay isweydiinayaan maadaama dhaqdhaqaaqa iyo ololaha siyaasaddu uu haatan bilow wanaagsan durba muujinayo kooxda Villa Soomaaliya xaggey ka soo geli doonaan oo ay iyaguna dhinacooda ololaha uga bilaabi doonaan maanta waxaa kulmay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo gudoomiyaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya kulankooda waxa uu lagu sheegay in uu ahaa kulan soo dhaweyn iyo ismarxabayn ah iyo in ay ka wada hadlaan qaabka ugu macquulsan ama ugu hufan ee ay dalka doorasho uga dhici karto iyada oo
doorashadaasina ay noqonayso mid ay ku wada qanci karaan ama u dhacda qaab lagu wada qanci karo laguna wada kalsoonaan karo shacabka Soomaaliyeedna ay soo dhaweyn karaan inkasta oo aanay bilaabannin ololaha Villa Soomaaliya dad badan ayaa waxay aaminsan yihiin ama baa ay ku doodayaan mar hadii bilowgi ololaha siyaasadda la gaaray Maxamed Cabdullaahi Farmaajana weli uusan ku dhawaaqin in uu yahay musharax marka laga yimaado astaamaha muujinaya in uu jecel yahay ama danaynayo inuu sii joogo Villa Soomaaliya haddana dhinacyo badan marka laga fiiriyo suuragal ma tahay in aanu ku jirin damac oo uu haatan isleeyahay oo keliya ka lafa quruxso maadaama uu wax badan oo guuldarrooyin ah u soo joogay gaar ahaan xilligii doorashada iyo weliba doorashadii guddoonka labada aqal ee baarlamaanka oo la aaminsan yahay in kooxda dhinaciisa ka socotay dhammaantood ay wada guuldaraysteen ololaha doorasho ee socda iyo weliba dhaqdhaqaaqyada dhinaca siyaasadda iyo loolanka iyo xafiiltanka ololaha doorashadu waa bilow marka la fiiriyo xaaladda iyo sida hadda ay wax u socdaan dadaalka ugu badanna waxa uu bilaaban doonaa kadib marka guddiga doorashadu ay ku dhawaaqaan muddada ama xilliga la qabanayo doorashada iyo weliba cidda ka qaybgalaysa iyo shuruudaha musharaxiinta haddaba qaar badan oo ka mid a saaxiibadii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa dad badani ay aaminsan yihiin in haatan ay suuragal tahay in ay u cagwareejiyaan oo ay dhinaca kale ka soo jeesadaan maadaama ay arkeen qaabka ay wax ku socdaan oo ah isbeddel weliba aad u qaro iyo miisaan culus oo laga dareemi karay ama laga fahmi karayba qaabkii ay wax uga dhaceen guddoonka labada aqal ee baarlamaanka caawa musharaxa lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ahaa dadkii iyagu muddada dheer u soo dhabar adeegayay ka hadlidda dhibaatooyinka kooxda nabad iyo nolol ay shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba magaalada Muqdisho ku hayeen ayaa kulamadii caawa uu ugu tagay qaar ka mid a madaxda iyo mas-uuliyiinta waxaa ka mid ahaa shakhsiyaadka ugu dhowaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen iyo weliba madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxaa lagu baahiyey baraha bulshada ee mas-uuliyiintaasi in kulamadani ay ahaayeen kulamo looga arrinsanayay sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho hufan iyo weliba in laga samata bixiyo marxaladda dalku uu ku jiro ama laga badbaadiyo su-aashu waxa ay tahay qoorqoor iyo Cabdicasiis Lafta Gareen oo aynu ognahay in baalasha uu ku duulo Farmaajo ay ahaayeen caawa ma waxay taagan yihiin halaga samata bixiyo Farmaajo Soomaaliya waa marka aad fiiriso qaabka kulamadu ay u dhaceen iyo weliba wararka laga baahiyey ama laga qoray kulankaasi oo lagu sheegay in ay ahaayeen kulamo looga arrinsanayay doorashada dalka iyo sidii dalka iyo dadka Soomaaliyeed loo samata bixin lahaa cidda laga samata bixinayo waa la wada fahmaya waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo tiimkiisa oo ay ka mid yihiin labadan mas-uuliyiin haddaba dood baa ka dhalatay waxyaalo fara badan ayaa durba dadku ay isweydiinayaan iyaga oo in badan oo ka mid a aragtiyaha laga dhiibtay kulamadaasi lagu muujiyey in ay isbeddelka la jaanqaadayaan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen oo ahaa shakhsiyaadkii saaxiibada iyo weliba gacansaarka siyaasadeed ee aadka u qara weyn uu kala dhexeeyey Villa Soomaaliya sida ay dooniba ha noqoto waxaa hubaala marka la fiiriyo marxaladda lagu jiro iyo qaabka ay wax u socdaan iyo weliba geeddisoocodka doorashada dalka Soomaaliya isbeddelada xawliga ku socda ee dhacay in ay dad badani isbeddel ku keenayso arrintaasi iyada oo qof waliba uu doonayo inaanu guuldaraysan doonta guuldarradana ay caddahay maanta in dad badan ay u caddaatay haddaba haddii ay ka hadhi doonaan doonta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu naaqudaha ka yahay saaxiibadaasi muddada dheer ay isla soo
in jaanqaadayeen maalmaha kooban ee inagu soo foolle ayaa inoo kala caddayn doona waxaase dad badani ay durba ka shanqarinayaan in la joogo xilligii loo hilin lahaa isbeddelka iyo weliba in dalka iyo dadku ay dib ugu noqdaan xasiloonidii siyaasadeed tii amni iyo tii dhaqaale oo dhammaantoodba meesha ka baxay marka dhinaca kale laga fiiriyana waxaa dad badan iyaga naftirkoodu ay qabaan in kulanka dhex maray caawa madaxweyneyaasha labada dowlad goboleed ee galmudug iyo koonfur galbeed iyo cabdiraxmaan cabdishakuur in uu qayb ka yahay oo keliya dadaalka cabdiraxmaan cabdishakuur uu ku doonayo in xidiidada loogu siibo maxamed cabdulaahi farmaajo iyo tiimkiisa balse ayna taasi ka dhignayn in ay dhinaca farmaajo dhabarka u jeediyaan lafta gareen iyo qoorqoor waxaa dad badani ay ku doodayaan in saaxiibadani ay yihiin kuwo muddo dheer la soo macaamilayay maxamed cabdulaahi farmaajo saaxiibtinimo gaaru ay kala dhexayso abaal badan uu u galay sidaasi daraaddeedna ay ku qasban yihiin ciddii ay la kulmayaanna in ay la kulmaan kana dhegaystaan aragtida iyo weliba fikradaha ay qabaan balse meeshii ay ku qoysteen ay ku qallashanayaan oo aanay jirin wax isbeddela oo ku yimid arrintuna ay tahay oo keliya isjiijiidashada dhinacyada oo dhan waliba uu doonayo in uu saaxiibo u kasbado aragtida iyo fahamka siyaasadeed ee uu ka duulayo waana midda ugu macquulsan oo dad badani ay u arkaan marka la fiiriyo geedi socodkii siyaasadeed marxaladihii ay isla soo mareen labadaasii hogaamiye maamulada koonfur galbeed iyo galmudug iyo madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ama muddaxileedkiisu dhammaaday ee soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo sidoo kale waxaan weli u caddayn saaxiibada maxamed cabdulaahi farmaajo ma uu ka hadhi doonaa doorashada oo ma noqon doonaa mid ku qanca qaabka ay wax u socdaan mise calafkiisa ayuu mar kale tijaabin doonaa nasiibka waqtiga iyo waayuhu waxa ay siiyaanna waxa uu ka dhex qaadi doonaa teendhada doorashada ee loo madlan yahay haddii alle subxaanahu watacaala uu ogolaado bartamaha bisha caawa bilaabatay ee lagu magacaabo may taasi oo waajib ay tahay bartamaheeda ama bishan gudaheeda in uu dhaco tartanka doorashada madaxtinimada dalka soomaaliya marka la fiiriyo dastuurka oo sheegaya marka la dhaariyo guddoonka ama ay xilka la wareegaan muddo bil gudaheed ah in guddoonka baarlamaanku uu ku qabto doorashada madaxtinimada ee dalka soomaaliya taasi oo dadku ay si weyn u wada sugayaan ololaha doorashada ee ka socda magaalada muqdisho kuma koobna oo keliya cabdiraxmaan cabdishakuur dadaalka u wada balse madaxweyne saciid cabdulaahi deni madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo madaxweyne shariif sheekh axmed ayaa iyaguna dhankooda ka wada olole iyo weliba loolanka siyaasadeed ee ay ku doonayaan talada dalka soomaaliya in ay iyagu hormuud ama hoggaan u noqdaan waxaa lala kulmayaa xildhibaanada baarlamaanka qaybihiisa kala duwan gaar ahaan labada aqal kuwaasi oo ah kuwa iyagu go'aamin doonta cidda talada dalka soomaaliya lagu aaminayo afarta sane ee inagu soo foolle waxaa sidoo kale iyaguna dadaal xoog le ku jira dilaalinta dhinaca siyaasadda ama ololeeyayaasha ama kambeyngareeyayaasha musharaxiinta iyo siyaasiyiinta uu damacu kaga jiro hanashada xilka ugu sarreeya dalka soomaaliya kuwaasi oo ah kuwa ugu faraha dhuudhuuban ee inta badanna ka shaqeeya soo jiidista ama dabin u dhigidda xildhibaanada waxa ay isticmaalayaan lacago iyo xirfado iyaga u gaara inta badanna dhaqdhaqaaqyadooda siyaasadeedi ma aha kuwo qarsoon ee waa kuwo bannaanka yaalla laguna qabto fagaarayaal iyo weliba goobo aad muhiim ugu ah bulshada oo sidoo kalena ay sahlan tahay in ay shacabku xitaa xaadir u ahaadaan waana waxa inta badan ay u adeegsadaan musharaxiintu dilaaliinta ama saaxiibadooda dhinaca siyaasadda kuwaasi oo gudbin kara aragtida iyo fariinta siyaasadeed ee ay xambaarsan yihiin maadaama doorashadu aysan ahayn qof iyo cod ee ay tahay doorasho baarlamaanku uu isagu go'aaminayo cidda la dooranayo waana ahmiyadda musharaxiinta in dad active ah oo ka fara dhuudhuuban ka galaangal badan ka socod badan ka dhaqdhaqaaq iyo maaragtaayato howlo badan in ay ka dhigtaan wakiillo iyaga ku matalaya goobaha ay ka socdaan
in ololayaasha doorashooyinka iyo sidoo kale goobaha ay xildhibaanadu isugu tagaan iyo gudbinta shacabka Soomaaliyeed loo gudbinayo aragtida iyo fikirka hoggaamineed ee kolba musharaxa isagu u taagan xilka. Siday dooniba ha noqotee, waxaa haatan muuqata in si xawliya uu ku bilowday oo weliba aad u cadcad ololaha doorashada madaxtinimo ee dalka Soomaaliya, waxaa iyagu aan weli fagaarayaasha ka muuqanin oo kulamadooduna ay aad u hooseeyaan qaar badan oo ka mid a musharaxiinta xilka madaxtinimo ee dalka Soomaaliya, kuwaasi oo la filayo in ay dib u dhiganayaan howlahooda balse marka lagu dhawaaqo xilliga doorashada iyo isdiiwaangelinta ee baarlamaanku uu guddiga doorashada saaro in ay iyaguna seeftooda galka kala bixi doonaan, ayna soo bandhigi doonaan aragtidooda iyo halka ay u jahayn doonaan Soomaaliya iyo weliba qorshayaasha siyaasadeed ee ay ku maamuli doonaan dalka Soomaaliya. Waxaan ka rajaynaynaa dhaqdhaqaaqyada ololaha siyaasadeed iyo dhammaanba loolanka siyaasadda ee dalka oo haatan marxaladii ugu xasaasisanayd galay in uu kusoo dhammaado guul amni iyo weliba isbeddel mug iyo macno leh oo guud ahaanba talada dalka Soomaaliya meesha ku habboon lagu dhigayo. Galad Xasan oo warbixintan iyo barnaamijkan kooban idinla socodsiinaya, akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdow, waxa uu idin leeyahay tan iyo intaan isugu imaanayno barnaamijyada dambe. Fii amaanillaah.